السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ومدى الصومالية سولي وادا مرو بودلود على ذلك كتبتان وحلوانك شعبك الصومالية حلوان دعر نبضي ينور رنت الشيك هنبقاني هذه رنت فلداء هدا ايي رنت فلداء وهذا دنبيلة دقال لنك اوق الرياض اركيسان دنبيلة دقال واي والله سوق ابتي وان محكمة دنبيلة SSC خاتم استيت رسارة oo wixii dambi ah oo galay waa in laga gudaa oo laga abaal mariyaa ma ahan in la iska siidaayo ma ahan in ciidama lagu deejado ma ahan in xisaab kale lala galo waa in dambiga uu galay la marsiya oo uu ciqaabkeedana hela Allah hadaya aan Faisal Cali Bootan ninka leeyahay ayaan ka hadlaya waxaan ka hadlayaa ninka la yiraahdo Faisal Cali Bootan ayaan ka hadlayaa insha Allah ta'ala marka share gareeyo insha Allah ta'ala barnaamijka hal share gareeyo aad loo share gareeyo meel dheer hal gaarsiyo insha Allah aad u share gareeyo waxaan ka hadlayaa oo kale Faisal Cali Harti Cali Faisal Cali Cali Harti ayaan ka hadlayaa isagana oo aan leeyahay isagana aan rabaa inaan ilaahdo soo dhaaratay tuutaha soo gasho tuutaha soo gasho inaan ilaahno ayaan u baahanahay Faisal Cali waraabe isagana soo hadashayde tuutaha soo gasho waxaan rabaa halkaan inaan ka ilaahdo adeer jaamac kadiye abwaan jaamac kadiye wallahi waxaa loogu aaray boqolaal dura boqolaal daba ayuna boqolaal iyo gooj cadu xor ah ayaa loogu aray maasha Allah aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa aad iyo aad baan u leeyahay soo dhawaada Khatuma State of Somalia waxaan rabaa inaan ka hadlo aadnaad barnaamijka share gareyso aadna aad u share gareyso meel dheerna aad gaarsiiso arrinta aan rabno inaan ka hadalno iyo sida annaga ay nala tahay oo aan rabno inaan uga hadalno insha Allahu ta'ala waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo ninka la yiraahdo Faisal oo hortiina ka muuqda oo dambiile qaran ah oo dambiile dagaal ah oo xasuuq ba'an 8 bilood u geysanayay oo godka goocada ugu jiray shacab Soomaaliyeed caawana lagu hayo magaalada Laascaanood hase yeeshee si sharaf iyo milge heer sare ah loo hayo taasi waa sharafta iyo karaamada iyo gobolnimo dagaalamka laakiin waa inuu maxkamad maraa waa inuu maxkamad garaa oo dadkii shacabka ahaa ee uu ku xasuuqay ama uu ku laayay magaalada Laascaanood waa inuu ciqaabteedii maraa anigu cidna lama kabtamo nimanka ilaa hadda soo dhaaranaya ee Faisal Cali Walaabo leh ee dawladdii uu ka tirsanaa ama maamulkii uu ka tirsanaa leh ee ilaa hadda u soo dhaaranaya shacabka reer Khatuma State ilaa hadda u soo dhaaranaya ayaan waxaan dhihi lahaa ninkan ciqaabtiisa ha la mariyo maxkamad ha la geeyo dembiga uu galay ha lagu qaado yaan waxba jiraa xal loo geysanin hal la sharfo hal la karaameeyo waa ogolnahay shaar gareeya aad u shaar gareeya insha Allahu ta'ala xogaa waxba iga qaldamay raali ahaada insha Allahu ta'ala aad ha loo shaar gareeyo aadna ha loo shaar gareeyo barnaamijka meel dheerna ha la gaarsiiyo insha Allah waxaan leeyahay marka arrinka ninkan waa in maxkamad la geeyaa haddii sidaa lagu sii daayo
kuwa isbadan oo isaga lamid ah ayaa dambi waxay ka galayaan shacabka reer khaatumo oo ay wali ku sii dhiran doonaan inay dambi ka galaan waxa la rabaa marka sidii uu ii door u lahaa maxamed siyaad barra dambi naga galay tuka dambi naga galay oo maxkamadaha adduunka ay u taagnaayeen in maanta loo istaago maxkamadaha adduunka isagoo gacanta lagu hayo dambigiisa la marsiiyo ciqaabtiisa la marsiiyo kama fadli badna kuwa ay raadinayeen idoon oo ay 33 sano lahaayeen waana laayeen kama fadli badna ninkan maxkamaddii tuka la geeyey waa in la geeyaa xabsiga tuka lagu hayo waa in la geeyaa waa in la marsiiyaa ciqaabta uu marsiiyey shacabka reer lascaanood 9 bilood uu garaacay oo uu dhufayska ugu jiray maanta inuu yiraahdo maanta inuu ku nabadgalo maaha maanta in lagu fiirsado maaha maanta in la xushmeeyo maaha maanta maaha maanta waa in dembiga uu galay la marsiiyaa waa in la marsiiyaa dembi waa dembiilo dagaal waa dad uma naxariisan magaalo uma naxariisan ehel iyo qaraabo uma naxariisan cid uu naxariistay ma leh waa in la saaraa maamul xanuuni soo logo insha Allah soo qabanaya maamul aad baan ku soo qabanaya waa in la soo qabtaa ninkan waa la hayaa waa in dembiga isaga iyo kuwa lamidka ee lahaayo waa in dembiga ay galeen ee ay reer sool iyo salaag iyo cayn ka galeen waa in lagu qaado waa in uu ciqaabteeda maro haddii ciqaabteeda la marsiin waayo annaga shacabka soomaaliyeed meeshaas dembi baa nalaga galay haddii qaraabe iyo abti lagu daynaayana hadda waa arrin kale laakiin dembigii uu galay ee uu odaga miskiinka ka galay ee ummad ficii uu amarkiisa dhiibay jaamac kadiyey madficii uu amarkiisa dhiibay buu ku dhintay hooyooyinka soomaaliyeed madaficii uu amarkooda dhiibay ku kacen waxay ku qaxeen oo ay ku dhinteen oo ay ku waxbarasho waayeen oo ay ku caafimaad waayeen oo ay duurka ugu daasan yihiin madaficii uu soo tuuray dumintii lascaanood dumintii hantidii lascaanood taalay dumintii dhakhtarka hospitaalada iyo wax walba naxariis la'aantii uu u geysanayay reer lascaanood waa in la marsiiyaa abaalkeeda walaahi waa in la marsiiyo waay soomaalidu waxbay iska indha tirtaa waxbay qaxeerisaa waxbay qabiil ku xeerisaa war dadka iyagu ay lahaayeen wayna xasuuqeen ee qaartood aakhiro jiraan 94 dhinteen 95 waa ilaa hadda afka ku haystaan iyo kan tuka la leeyahay ninkaa tuka la yiraahdo Maraykanka ku haystaan ee ay lahaayeen wuu naxasuuq maxay sameeyeen madaafiic unbay tuurtuureen isaguna ma tacbuu tuuray wixii uu lafa dhabarka ku sitay wixii oo kale uu maanta sameeyey wixii oo kale ayuu maanta sameeyey lafihii uu dhabarka ku sitay ayuu maanta dad dhabarka u saaray waa la soo qaadayna dhabarkan la soo saaranayn maahane imise 1000 oo qof baa ku dhimatay lascaanood oo uu isagu laayay oo uu isagu dembi ka galay oo jariimadii isagu uu geystay ay ilaa iyo maanta ka muuqataa oo uu dhibkii uu geystay ay maanta kaliya ka baxeen warba sheergareeya barnaamijka aad u sheergareeya 9 qof baad ugu daawanaysaan barnaamijka sheergareeya oo gaarsiiya meel dheer aad loo sheergareeyo anigu waxa aan ka hadlayo waa xaqiiqada iyo runta anigu waxa aan ka xanaaqsanahay ama aan diidanahay waa wixii uu shalay ii door diidanaa waa waxa lascaanood maanta dembiga looga galay waa waxa ummadda soomaaliyeed maanta dhiiggoodu inta gacay dabayl duufaan ilaahay subxaana wa tacaala xataa uu ka hiiliyeysa xaq darradii ay sameeyeen waxaa lagu ishkiidii sheegaa marka shacabka soomaaliyeedu ninkaani waa dembiile dagaal dembigii dagaalka uu galay ee uu ka galay reer lascaanood iyo xasuuqii uu sameeyey iyo jenoseerki uu sameeyey isagoo konareel ah waa in la marsiiya ma aha inuu raaxaysto waa la qaban karaa waa la xushmeyn karaa xaqa maxaabiista waa la ilaalin karaa laakiin waa inuu maxkamad iyo cadaalad maraa ma ahan in la yidhaahdo waa la sii diinayaa maxaabiista baa lagu now qof lagu bedelan kara malaha sababtoo ah ninkaani waxa uu dilay maal iyo mood iyo nol ayuu madaxa ka guray uu madfac ku adkaysiiyey hubka mamnuuca dunida ka ah ayuu ku garaacay barnaamijka sheer garaya min hal sheer iyo min hal like iyo min hal komantu kusoo dhufta intiina hadda taagan intiina hadda ay fiirsanaysa waxaan ka rabaa follow soo siiya beejkaas soo follow garaya waa xaqiiqada iyo runta
أفتن فولو بيج كان كواهين سول كي قرية قابت الله كادي جنجدك أدو شهر قرية برنامج ميل دير جارسيا سول فولو قرية انتي نهاد يدعوان يسا من هلا يكون لفتا نكاني واد دنبيلة دقال قعان تانا الوهايا وان دنبيكي سيلا مرسية وان دنبيكا لغو قادو وان لغا قدو دنبيكي وقلي ما بحسان كرو ما لا بحسين كرو ولد ببادين كرتا او كب ببادين كرتا انا ما جرتو he cannot escape وانو بحيا وان لغا قدو وان لغا عقابا دنبيكا وقلي وان لغا عقابا وان dambi ga ogalay ee umada Soomaaliyeed ka ooyay ee gabdhaha reer laascaanood ka ooyay ee qof walba oo dunida saaran ka arga gixiyay ee 2023 kana selka ku sameeyay ninkan waa in dambi ga ogalay lagu qaado shirkadaha barnaamijka like tala dhaca 117 qof qofti aan follow ku ahayn meesha aan soo follow gareeyso waa codsi aan ku codsanayo dhamaan jamaahiiraha jamaahirta jireer weyn jamaahirta khaatumo jamaahirta labada nolol soo dhawaada شير غريب برنامجك قف والبوي في رسالية لايك تهسارو ميل ديرنا هلا جارسيو بقول يكوبي لا تنقف فاضق دعوان إسان بقول يكوبي لا تنكين با من هلا لايك من هلا شير كو قبتا هدا هذا فولو هاينا سو فولو غري لمبر كيو بيج كو ساري هاي وادي قصو وعي كرتا برنامجك لو عاد كسو قيب قادة كرتا إن شاء الله تعالى وحان سو قبنا يا لاتكا فكر كودا كدي بنا يا هدي أتكا من نقونا يسو وادي سو وعي كرتا إن شاء الله تعالى فكر كاغنا كسو قيب قادو برنامجك شير قرية أدو شير قرية أو ميلدير غارسيا لايك تو كوبوبا لايك تو كوبوبا لايك تا إيا شير تو كوبوبا ميلدير غارسيا واد بمبيرة نيكاسي السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ماما سولوو ماما سحنوني ما شاء الله أدو سولوو قول إيا قبلني ما نولي أنا هاي عدوغي ومدر صوماليات إيا خير خاتمة يستيج ما أنت واي بابي أنوانا تشابين حنباليات أنا هالكا كديبو فكر كاقنا كديبو horta waa salaamaya umada Soomaaliyeed meel alla meel ay joogaanba dibad iyo dal salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam ka baad ilaahay gacsiiska waxaan ka baryeynaa dad islaamahaana dhibaatada wadankayaga ku habsatay oo dadii dhalataba dabka loogu shubaayo inuu caruurtiisa ku korsanayo oo caruurti Soomaaliyeed bariga ay dhaafi weyday in caruurtiisa in ku korsado jaamacado ugu dirsado kelbood iyo beerkooda horta waa mucjiso ilaahay aan naga saaran leenaa taas war aamiin soo qoran waa dhibanada Soomaaliyeed waxaan kale u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dacar ma lay maqlayaa aad baa lagu maqlaa aad iyo aad maama ku soco waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa oo damiir kale caalamka hadda laga sheekeynayo haddii shuruudo jirto meesha sharci meesha lixaad oo annaga xaaraanta nagu haysato xeelada degan sharciga ay sheegaan hadduu wax ka jira sharcigu chaatuusku u shaqeeyaa ninka Soomaaliya baabiinayo sharcigu u shaqeystaa laakiin sharcigu ma shaqeeyo dadka damiir kale oo Soomaalida waayo waxaad ku ogaanaysaa xilligii farmaajo joogay xaalana subax walba warqad baa ka soo bixi jirtay markii nimankii midowgii Mooriyaanta ay hadli jireen iyo hotel Al-Jahima maanta oo xasan diiqo adduun qasbay mid u dhintay iyo mid dhaawaca iyo mid xabsi lagu dilo iyo abar hooyo caruur haysta gurigii lagu dimiyo hool xaalana warqadu kama soo bixin baan ku yiri saasaad ku ogaanaysaa jaajuuska ku shaqeeya sharciga caalamka qofka Soomaaliga oo muwaadinka ah oo wadanigaana uma shaqeeyo taa waa taas waa hordhac igana raali lahaada waxaan u gudbahayaa haddii sharciga beesha lixaad shaqeeyo oo reer xalane waxaan ardagan oo lacagta Soomaaliyeed ku cuna oo qowleysatada ah waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed horta qaranka Soomaaliya qaarada sabanka waa mid caalamkuna wuxuu u aqoonsan yahay hal dowlad caalamku wuxuu u aqoonsan yahay hal baasaboor iyo hal caalam which means waxay ka dhigan tahay qof Soomaali qof Soomaali inuu isku xadgudbi karin xuduudna kala hayn qof Soomaali iyo qof kale war ma lay maqlaa si fiican xuduudda Soomaaliya waa mid calanka Soomaaliya waa mid baasaboorku waa mid calanku waa mid lacagtu waa mid hadda lacag ma lihin ship code-ku waa mid magaalo madaxduna waa Muqdisho waa mid Hargeysa Muqdisho laga xukumaa Muuse Shaydaanna Muqdisho laga xukumaa horta waxa isweydiin leh kow
wuxuu laascaanood ugu soo duulay wuxuu goojacad xogaga uga qotay waxa uu ku xasuuqay maatada labada halka milyan iyo barko ka qaxday magaalada wuxuu ku dilay duqowdoodii iyo waxgaradkoodii iyo abwaanadoodii horta ummadda soomaaliyeed intaan wax kale loo gudbin gobol baa gobol haya iyo laba qabiil iyo horta xagga iska dhig waxaan idiin sheegay calanku inuu mid yahay soomaaliyana mid tahay muuse shaydaanna uu cuno lacagta soomaaliya daynta loogu qoro jeegu halkaas uga dhacaa muqdishana laga saxiixaa hal waddan baana laba sharcina ma kala lihin marka waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed maanta inay ogaato horta muuse maxaa laascaanood ka yaalla dhulbahantuu dilay iyo faarax buu dilay xagga iska dhig dadka uu xasuuqay ood bitaynkii tedisebanka iyo uu u soo qaatay artifaifka iyo qoryaha laysku halaago oo dowladaha cadowgaysua loogu talagalay wuxuu caruurtii laascaanood ugu leynayay dadka soomaaliyeed jawaab baan ka rabay ha soo qore labaad wax alla wixii maxaabiis laga qabto s s waa inaysan halka sii dayn hal ayaga wixii laga qabtayna gardaraa loo haystaaye waa in isaad keenaa ayagoo nabad qaba oo bad qaba oo suudad xiran waa inay keenaan waayo dhulbahanta isagaa laascaanood leh sida hargeysa muuse shaani uu sheeganayo calanka soomaaliyana wuu ka wada dhexeeyaa dhaqaalaha soomaaliyana waa ka wada dhexeeyaa inkastoo muuse juudan cuni jiray dhaqaalaha marka laba dowladoodoo dirirtay maaha laba maamul goboloodoo dirirtayna maaha waa nin duulaan oo hororah iyo dad masaakiin oo meel deganaa oo shacaba oo xitaa maamul goboleed aan haysan may fahamtay si fiican may maqlaysaa aadaway maqlaysaa si fiican ku soco maxaabiista maanta la haya waxaan rabnaa waa war crime war crime weeye weliba midda ugu xun oo bosniya ka dhacday iyo markii ruushku uu xasuuqayay dowladaha la degan oo yararka oo muslimka xaasuuqa ugu xun oo genocide ha ka dhacay waa in kulli inta la hayo jananka hadda la sheegayo wax alla waxay hadda hayaan wixii nool iyo wixii dhaawacba wixii dhintayna allaha u naxariiso inay aasa waa wadkoodii baa galay nin baa caruurtiisa ku biisha nin baa beerkoodii iyo kelyahooda usoo shaqo tegay hooyooyinkoodii aabahoodna waa ka reeban waayey marka doofaar dhintay buu leeyahay laakiin qof islaama oo dhintay allaha u naxariistaan leen ma fahmaysaa waxaan rabaa marka ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan indhaha layska tuurin xaqana la daba marin waayo ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa u hiili waa in muuse juudaan iyo inta gacanta lagu hayo iyo inta sharciyadooda gacanta lagu hayo magacyadooda iyo sawiradooda waa war crime heeg waa in maxkamadooda la geeya everywhere meeshay adduunka kaga nool yihiin waayo muuse juudaan waxaa ka baxsan waayey wiil isaaq ah oo corneyl ahaa corneyl tuke oo maraykan virginia jooga oo askari maskiin ahaa oo dowladdiisiyaadba ra ciidankeedii ka mid ahaa oo xabashi ka difaacaya waddanka oo nacamti aan ku diilin qof soomaaliya waddan cadow nagu oo duulaan badaha yagiyo noloshiida ku difaacayay muuse juudaan wuxuu ka dhigay criminaal waa xiran yaha hadda virginiyu ku xiran yahay wuxuu yidhi annaguna xasuuqa oo muxuu kugu xasuuqa anoo jamhada oo xabashi la socda oo jaajuusa oo dowladdii soomaaliya ku duulay ayuuna diluu yidhi bal sharciga fiiri kelmadaha aan ku leeyahay kala soo bax midda muhiimka ah buka wuxuu difaacayay qarankii soomaaliya itoobiyana la diriraysay sababta muuse juudaan intuu itoobiya soo raaco asagoo criminaala oo jaajuus dowlado kale u ah oo macbiila oo waddankiisa ku soo duulay oo qarankiisa burburinaya inuu inta virginia ku xiro oo gabdhahooda nimanka caddaanka iyo senatarada la tunto dalka aakharaha loogu dira ninkii dhulbaanti iyo ninkii daarooba nacamti hadalka aqliga waxa geli kara waa waxaa maskaxda qaadan kari ankarerabal weeye waxaan rabaa marka ummadda soomaaliyeed duka halkaasu ku xiraya virginiyu ku xiranya qarankii soomaaliya inuu difaacay qarankii soomaaliya u difaacay wax uu u dhimay wax uu u dhimay isaaqna ma jirin wuxuu qabiil u dhimayna ma jirin wuxuu ahaa askari soomaaliyeed oo dhufayska ugu jira cadow inuu waddanka ka difaaco virginiyu hadda ku xiranya isaaq buuna u xiranya ayagoo xabashi la socda sideebaa dowladdii soomaaliya noo dishe buu ku xiranya waayo qaran walba wixii ku soo duulay waa iska difaacaa
لكن موسى قرن معها مورو سوا حافظ صوماليا كمدها صح لعقتي صومالي ونعناه أسكرتي سمشارك هذا لعقتي صوماليا وهي لعقت دينتو على الله رفنا أيوه أمد الصومالي لك ويدو الله هرسن ويدو الله ويدو, ويدو أيام موسى عنا انت أبو بضم بو نعناه ورمي قرتين هذا وين ما يمغلي ساولا اللي صح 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 وحاربا مركا أمد الصومالي الأسكاري قدوك هورت الدقدق اللي هو يستيقو مدها رايدو فرجيني يا إسخب صدا يا مرايقنك waa ninka soo xiray waa ninka janasayd ka dhigay laascaanood maanta waa Muusa Shaani lawyerka dacweynayaana lacagta waxa laga soo diray Hargeysa lacagtana waxa laga qaaday tukarraq iyo meesha la yiraahdo laascaanood oo lacag dhulbaantay ahay adduunka ma waxa ka dhaca wuxuu yiri waxayga iyo waxaagaba aan cuno weeli Soomaaha wata dhabaq loo wada socdana weeli Soomaahu yiri inaad aragtay idishid lacagtaydiina kuwii dibadaha u qararay u qararay qaxootiga lacagtaydi ku bixisid inay iyaga nagu xirxiro adduunka nacamtii kalbiseednimada iyo dameernimada heerka gaartay ka war waa wax maskaxda ka weyn waa wax aqaliga ka weyn waa wax qofka bini'aadamka damiirkiisu hadduu hurdiyo hadduu soo jeedaba u diidahay waxaan rabaa marka qulbahanta inuusan sii deyn hal qof ay gacanta ku dhigeen waayo tuka xiran kuwa ay ka qabsadeen waxay jiray laascaanood korkeeda oo wiibki xildhibaanku ku jiray oo ogaxa geesta ka cad lahaa anuu magaciisa ma aqaanay waxaa laga qabtay maraaga maraaga ayaa iskala dhulbahanta leh dhulbahanta degdeg Muusa Shaani hooyadii isagu midna ma degana ragga degdeg waa in loo soo daaya Hargeysa ugu xiran yihiin hadduusan soo dayna Muusa Shaani inta la dhalitay meel alla meeshay marayaan waa in warafka loo qoraa run bay diiday laakiin run ay ku ooydo run ay ku ooydo هذا وين هذا وين صح ما شاء الله شرعونا سيدة أسوية وحالا وحي ساقا يمد ومحكمة دهيك وحي لغا قبصر الله سعانونا ومراغة شوغي ونيوحوشة شوغي ولسانو شوغي وتكرق شوغي ومحو شوغي يقول مالك استقو بحي نلبهانتا شوغي يفقشن يقبو يودة وحر ويقولك هو يضوت بيشو راي كل شيء عطيها استانا aruurta Muusa Juudaan bay ka go'anta degdeg hadduu soo soo dayn degdeg hadduu soo soo dayn waayo run baa la diiday run baa la wuxuu yahay israacda diiday yahay israamsateede taas waa halkaas aan uga gudbo ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay laascaanood waa idin baahanta degdeg bay idin ku baahda kuwa dadnimada u xiga oo dhalashada u xiga iyo dadka damiirka Soomaalinimadu labadaba wada waxaan ku faraxsanahay oo ugu mahadcelinaya maanta NSC iya dadkaas harti oo meeshaas xoreeyay waxa weeye waa briskii Soomaaliya isku xiraya waa araxdii Soomaaliya laascaano maantana calankii Soomaaliya ka taagan meel kasta iyo tuulo kasta hoos timaada nin damba oo jaajuusa oo Ingiriis baa ku fursaday Ingiriis baan u shaqeeyaa dhihi doona sax yaa xasar laba ilaa waan u tahay waa ma qaysa aad oo weyn aad oo weyn ashar qof kasta oo damiir leh oo ilmihiisa dhaxal inuu kaga taga raba waxay u tahay jaajuus ashar laba ilaa waan waxay u tahay jaajuus soo dhan iyo dadka wadanka iyo xaraashaya dadka gadahaya dadka muxuu balaag watar iyo weerargeed iyo dadka tuugad ah iyo gaangishir caalamka dhulkayaga ka gadahaya oo shidaalada iyada u saxiixaya oo takadaha iyaga u saxiixaya oo dhulkayaga u saxiixaya caruurta iyo daqsiga hanbanaysa gaajo inta isaga guri filaa loo dhiso guri filaa in caruurtii Soomaaliyeed in hay'adaha qaramada midoobay lacagta adiga deynka lagu qorayo masaga shamuuray loogu keenay caruurtaada waragayaga maxaa ku dhacay waragayaga maxaa qalbiga tiray waragayaga maxaa iimaanka tiray waragayaga hooga ku dhacay maxay tahay ki shamuuray iyo guri filaa kiya looga dhiso baalmadii Soomaaliya u dhimaato magaraysa Hassan Diiqo guriyaha ka dhisan buu waardiyeysanaya Nairobi sax aan Damir Madobe oo saarka Kenya Ahmed Madobe wuxuu waardiyeysanaya guriyaha halka uga dhisan adiga kuma yaqaan maanta waa xoroobeen SST ummada Soomaaliyeed Hiraab iyo Daaro dir 4.5 anigu ma dhaayo Soomaalida waxaan rabnaa inaan baabeyno kuwaas cad marino waxaan rabnaa waxa inoo haray Damir Madobe qowsaarka Kenya iyo TPLF ay meesha keensato Ahmed Madobe waxaan noo dhiman Hassan Diiqo
oo ciidamadii Soomaaliya agta mariyay ummadii Soomaaliyeed oo degareed Muqdisho guri kasta agta mariyay oo yaani naagayga kama badna waxa noo dhimin dani oo subax walba markii qof Soomaali uu la hadlo ama qaranimo Soomaaliya laga hadlo ee nimankan Imaaraadka oo faraha ka haya diyaaradu si raacaya waxa inoo dhimin Muuse Dameer Muuse Tuudaan intaas annagoo wadanka ka qaban markaan inta horeyna ba horta ummada Soomaali hadal u eeg hadal noo eeg ma jiro qabiil ma jiro dibadaha dadkii yimid arurti waxa wada baabaad kuwa gudaha ku jira waa kuwa daraag la siiyay oo kuwa beerkooda lagu quraacdo arurada lagu biisho kuwa waxay mareen saxaraha Liibiya wariyaha innagu ma waxaan waaba yaabanahan ugu aqligii Soomaalida meeshu aaday war ma garateen dadkan uga baxaya waa ku mandaday oo waa ku mandaday igana raali ahaada waayo wadankan iska leeyahay dadku waa walaalahay waa reerka yagii wiilasha maanta baabaay labada dhanba waan ka xumahay waayo waa cunug Soomaaliyeed oo bari Itoobiya keeya iga difaaci laaba maanta dhintay kuma faraxsani laakiin waxaan ku faraxsanayn inay soo raacaan maalin kasta Muuse Tuudaan oo caruurtiisii baruur laga daaweynayo caqoolahooda intay leedihiin inay inta soo raacaan waddanka Soomaaliya baabi'iya oo qoys Soomaaliya ku soo duulaan taasaana weligay qalbigaygu galay wiilasha Soomaaliyeed inta hadda nool waxaan idinka codsanayaa nin dambe caruurta iyo idinku korsan daarood male oo isaaq male oo diiriyo male oo faarax male ummada Soomaaliyeed waa mid haddaan silco way soo wada silcayna haddaan dhergna way isla dhergayna haddaan dhaawacna kulligiin dhaawac baad wada tihiin walaalayaal qabiilka kora 4.05 agta mariya ragga arbiisha waa axmed madoobari qowsaarka kenya oo xasan diiqare oo nacamti nin kasta oo u shaqeeya ingiriis iyo imaaraad waa inaan halka labada margiya qabirayna oo asxaan loo sameeyo inta ayaga iska daaya caruurtooda way lagu xijeeyaa naagahooda aan taagna waayo way diideen caruurtii iyo naagihii kale inay nolol ku seexdaan ayaga caruurooda maxaa naga galay marka war maxaa naga galay war qofku hadduu dhabarka kaa qariinay baanka ka qariin war ma garateen waxaan leeyahay 4.5 daaqada ha laga baxsho maamul goboleed daaqada ha laga bixiyo jamhuuriyaddii Soomaaliya wiilasha Soomaaliya oo dhalinyarada aan la hadlaya oo beerkooda lagu quraacdo jamhuuriyaddii Soomaaliya ha la soo cesho calanku waa mid madaxweynuhu waa mid sharciga Soomaaliyana waa mid dacarow magaalo kasta oo calal googaradu ka taagan yahay baabuurkii maray cashuur baa laga qaadaya qofkii baabuur kale hal doolar usoo harimahayo anigu saasaan idinkaga tagayaa waan buuxaa laakiin ummadda kale aan u ballaynayaa haddaan dembi ku hadlayna cafi aliya masaabax laakiin anigu waa xadiis baan aaminsanaa waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheegaa sharciguna laba maaha waana xaq waxa aad ka hadashay ilaahayna dembi kaa raacsiin maayo adduunyo aakhiro kuugu naxariisanaya insha allahu tacaala adiga waalidka iyo awlaadaadaba aad iyo aad baan kuu salaamayaa guulaysoo السلام عليكم. عليكم السلام. شارقريا برنامجك ادو شارقريا وحان مقلاي وان هلكا اوغا سي غودبيا اودغا فيصل علي هرتي اه او قيله اف قفرتي او له ما انت وا مالنتي سوالك توتها يا غرغرد توتها لغشن لها لا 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 سوالك ان غشنيا توتها ان غشنيا موسو هكا سو راا نينك ليراد فيصلو حسو راغي hasuur raagid janankii aad soo dirtay ee Faisal Cali Bootaanaha meesho chiefo ayaa lug soo chiefnay criminal baa tahay adiga laftirkaaga criminala tuutaha soo gasho reer laas aanu tuuta u soo gasho oo waxaa timaada furintay mow si aad laas aanu ugu dagaalanto reer laas aanu qabsato tuutaha soo gasho mid kale ka hadlayo waxay tahay oo aan rabo inaan sheego maanta gul iyo gobanimo kuliyo gobanimo afgan jaamac kadiye boqolaal meyda boqolaal dhaawaca boqolaal maxaabiisa tignika wixii lahay ayaa loogu aaray godkiisu caawa ku jiri karaa waa habeenkii aan lahaa anoo indhahayga ilma ka socoto godka inuu ku jiro ayaa loo baahan yahay hir artay caawa godka uu ku jiri karaa saada cali baa ku jiri kartaa allah u naxariiste waxaa godka ku jiri karaa ninkii la dhihi jiray baalkii ii sheega magaciisi mujaahidkii war qof walba oo ku dhimatay
oo ku shahiiday in SSC ay xurowday ayaa caawa ku tuk ku jiri kara guriga kumani ma leenahay inta dhimatay Allah uu naxariisto naxariisii jannatul firdaws al-a'la Allah ka waraabiyo inta dhaawaca Allah u boogadhayo inta banaanka yaala oo ubadkoodi iyaguba banaanka yaala Ilaahay si nabada oo khayr qabta magaaladoodi ha ugu soo celiyo waxaan suu qiraya maanta oo aan ku leeyahay Hargeysa iyo Laascaanood caawa waxa amni badan magaalada Laascaanood magaalada Laascaanood baa la hubaa inaan dib dambe mato ugu soo dhacay waxa la hubaa oo kaliya ta caawa magaalada Laascaanood dib dambe inaan looga baqaynin madfac uu soo tuuro Faisal Cali Bootan uu soo tuuro ayaan dib dambe looga cabsanin waa kuwa wixii injirta lahaa ee xushka ku jiray ee goota cabdi ku jiray ee shanta saacadood isdifaaci waayey kiyiga sool iyo sanaag iyo cayna cagta laga marsiiyey waxa awalba lala sugaayo loo firfadhiyey ayaan anigu garan waayey koorgaradihii aan xalay watay iyo oohintii fihiima qorane wallaahi kamay darinba aleehaadaan leeyahay apologize baan ka dhiibayaa diricii laakiin diricii xadka iyo xawaaraha ayuu taray xadka iyo xawaaruhu taray maasha allah adi aad baad u mahadsantihiin dhaliiliga ma ahayn guwaabayga ahayd waxaa la yiri faraska isagoo ordaya oo dheereynaya maxaa ciribta loogu garaacaa maxaa ciribta loogu garaacaa waxaan dareemay xoogaa yara dabacsanaan iyo waxa meesha ku jira oon dhacaynba sababtoo ah war hubka meesha yaallay maba dhacba 1960 hubkii soomaaliya la keenay waa 62 sanadood ayuu meel yaallaa 3 sano 63 sano intay soomaaliya xornimada haysatay meel yaal wallahi idinku waabsaday moogiye waxba ma taro nin walba haysta hubka noocaasna waxa u dambaysa halaag iyo hub sababtoo ah wax la isku halleyn karo ma aha waa very old rasaastiisa lama helaba 77-kii ka bacdi rasaastiisu dalka soomaaliya maba imaanba hubka muusa juudaan meesha ku haysta maba dhacba intuu ka ridi karana waa ka ridi waa xabad xabadna lagu soo suuriyay Laascaanood laakiin waxaan leeyahay guuliyo gobonimo sharaf iyo karaamo dalka iyo dadka soomaaliyeed maanta waxay ka xoroobeen kala goyn waxay ka xoroobeen madax adeeg iyo dictator waxay ka xoroobeen ingiriis waxaan leeyahay marka jamhuuriyadda barida weyn maxaa dareemaysiin cabsi ma dareemaysiin Hargeysa la isugu imaanaa wallaahi hadii loo baahdo laakiin cidna ma baahna cid u baahan ma jirto dhulka aad leedihiin nabad ku jooga soomaalinimada arti isoo qorta iska soo xaadiriya xasan biiqo hoostiisa iska soo xaadiriya haddii kale soo maaha wallaahi Hargeysa la isugu imaanaya waxaan leeyahay dhulbahantow xinooriyo dhulbahantow waxaan leeyahay nimanka la yiraahdo gadabuursiyow xiniyo ilihii kula sinaa xoogsi buu tagaye waka gooj cadda xaraysto iyo door dabada uga istaagay waxaad sugtaanba istaaga meesho dhabarka kasoo dharbaaxo indhaha kasoo dharbaaxo magaalooyinkiina iyo dalkiina iyo dadkiina idinku u tashta aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha soomaaliyeed meel walba dunida tacaladeeda ka joogtaan inta idaawanaysa ee jecel ee aan jeclahay ee soomaalinimada ku jirto oo hadda ifiirsanaysa haddaadan follow u yahayn walaalkay follow ii dheh walaashay follow ii dheh biijkan ii kala kiciya waa biijkii xildhibaanka shacabka soomaaliyeed xildhibaan dacar nabad iyo nolol runta sheeg hana baqin inaan maanta aan biijijka biijkaygu inuu ugu hooseeyo anigu ma filaynin mana sugaynin laakiin waxay igu gaadhay in uu cadow badan oo yeesheen biijijkaygu oo qaar badan la iga xiray waa dadaasheen waa iriixdeen kora ii wadeen laakiin waxay noqotay in dowladda soomaaliya ay isu soo kay qaawiso oo ay biijijkayga xidho marka waxaan idinka codsanayaa biijkan waxaan u malaynayaa inaan soo diiwaangeliyey oo uu mid leeg la yahay oo aan cidina xili karin insha allahu tacaala qof walba soomaaliya waxaan ka codsanayaa gabar iyo wiilba waxaan ka codsanayaa walaalow follow ii saar laygta ii saar sheertana ii saar ummadda soomaaliya war gurigaaga hadday 3 khilaafan taa la xitaa walaalow ii saar follow ii saar insha allahu tacaala kor ha loo qaado sidii kuwii hore aad u kala kicin jirteen ha loo kala kiciyo insha allahu tacaala waa codsi waa mid walaalnimo waa mid soomaalinimo waa mid maxaa la yiraahdaa dhalinyaranimo waa mid odaygii xildhibaanka shacabka soomaaliyeeda aad ku xushmeynaysa insha allahu tacaala guuliyo gobonimaan leeyahay ninkaas Faisal Cabdi Bootan
وكريمنال كريمنال سيفيل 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 محلل سيفيل وار كريمنال وار وحو حسوقي ماتي لاد ماتي 2023 ايو حسوقي وين محكمة الملكية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.